kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka aragtisan iyo ogaal dadweyne oo toddobaadkiiba mar aad uga barteen warbaahinta city xarunteeda dhexe ee magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedka kirshabeelle barnaamijka alaab waxaad uga barteen inay idinsoo tabiso anigoo ah sagal siman xasan maxamed barnaamijka sida aad horey uga barateenba inaan markaasi suuqa mikrofoon dadka aan la dhex qaadno su-aalo aan soo weydiino kadibna jawaabo ayna soo siiyaan barnaamijka sidiisa waa aragtisan iyo ogaal dadweyne su-aalahan weydiinay bulshada iyo jawaabaha ayna siiyeenba daawasho wacan magacaaga ugu bilow bulshada ku daawanaysa magacayga waxaa la yihahdaa ciise cali sheekh xasan la yihahdaa ciise cali sheekh xasan oo ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedka kirshabeelle waxaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo dadkeena soomaaliyeed saameyn intee la eg ayuu ku leeyahay filimaanta inay daawadaan hindiga maraykanka iyo turkiga saameynta aad ayay u ballaaran tahay waa waxaan leeyahay kulley kuturbaanka ugu horeeyo oo maaragtay maandooriyaha ah oo ilmaha qalbiga ka maandooriyo maxaa jiro ilmaha waxaa loogu talagalay horta tarbiya in la siiyo marka ugu horeyso maxaa jira ilmaha waxaa loo baahan yahay maskaxdooda inay wax duubto waa midda ugu horeyso maaragtay maanka ilmaha ka dooriyo maxaa jira semankan hadda ugu dambeeyey waxaa soo kordhay ilmaanta maaragtay aflaanta sida hindigoo kale sida maraykankao kale ilmaha oo fiirsanayaan waxbarashadii hadda sidii hadda xifdigoo kale ilmaha maaragtay waxbaranayo sida qur-aanka kariimka oo kale xifdigoodii waa sii yaraanaya aad buu sii yaraanaya maxaa keenay maaragtay qalbigooda ayaaba maaragtay aa ku tacalluqayba maaragtay inay fiirsadaan mararka qaarba maaragtay markaad ilmaha maaragtay aad la kulanto maaragtay ilma imtixaan aad ka qaado ilmihii xifdigoodii yacni waa baaba uu noqday marka waxaan isleeyahay waa midda ugu horeysa maaratay maandooriya ilmaha qalbiga ka maandooriya ma garanta lugma ku yeelan kartaa daawashada aflaanta in imaam masjid oo daawashada filimaanta darteed loogu xukumay tuugnimo igu soo celiya su-aasha lugma ku yeelan kartaa saameynta in imaam masjid maxkamadda soomaaliya ay ku xukuntay tuugnimo daawashada filimaanta u badsaday awgeed maaragtay taas kulley horta waa dembi sharci ahaan marka la fiiriyo horta waa dembi maaragtay in la daawado aflaanta waxyaabaha maaragtay oo maaragtay aflaanta maxaa jiro waxaa soo geli karo muusiga soo geli karo waxaa kaloo soo galaaya maaragtay islaaman qaaqaaban ayaa soo geli karo marka diin ahaanba maaragtay kuma banaanaba maaragtay bataatanba maaragtay aflaantaas daawashadeeda ilmaha naftirkooda maaragtay ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay maa jacala allaahu lirajulin fii qalbayni maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi buu leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala marka qofka bini aadanka inuusan ilaahay lama qalbi uu yeelin maaragtay hal qalbi buu ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay inuu qofka bini aadanka inuu wax ku xifdiyo marka shareeca ahaanba maaragtay kuma banaanaba aflaan in la fiirsado waa dembi qadcan weeye ma garatay ugu bilow bulshada waxaa ladhahaa seef jamaal axmed seef seef wuxuu ka mid yahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleed kirshabeelle waxaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo saameynta ay ku leedahay aflaanta hindiga turkiga iyo maraykanka daawashada soomaaliya aad aad waxaa u xiisaysaa soomaalida filimaanta hindiga sababtay u xiiseyso wax miigi sheegi kara wallaahi filimaanta hindiga aad iyo aad jiisho badan u leedahay dhowr marne waxaa waaye dadkeen naga waaweynaa iyo hindiga zaa-id u jeclihiin markaa fiirino anaguna waa ku daysanaa soomaalida daawashada aflaanta darteed sabab ma u noqon kartaa nin imaam masjid ah in loo xiro daawashada filimaanta looguna tilmaamo tuug maya sababtaa sidaa u dhahday nin oo maanta oo imaam masjid ee oo loo xiri karo oo filimaan dartiisa macquul maaha asiga baraha bulshada wuxuu ku yahay nin oo maanta toosan oo lagu xiri karo oo u qaabilsan ummadda diinta islaamka waa mahadsan tahay magacaaga koo bulshada u sheeg magacaygu waa bashiir cabdiqaadir cabdullaahi wuxuu ka mid yahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleed kirshabeelle bashiir waxaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo saameyn ilaa intee la eg ayay ku yeelan kartaa daawashada aflaanta hindiga turkiga iyo maraykanka wallaahi bilaahi saameyn waxay yeeli kartaa muddo aad iyo aad oo u badan ee la yeeli kartaa walaalay sababtay markaasi u yeelan karto saameyn ilaa intaas la eg miishay kartaa
والله بلا وحكاغ مشاكل والله لي وما تسنتهي ماذا حاجة؟ علي حسن أحمد وحو كم دي هيدا لي يرد كودا خان مقالة دا جو هرأي عاسمة دا دولة قبلات كيرشاب اللي علي حسن إن وحان ربا إنا وحكا ويديو سامين إلا إنتا لأيك أيكوية لنكرتا إن داوشة دا أفلان تهين ديگا تركيغا إيو مريكنكا والله ما دام قفل لي دا أنا ولي في الموفير سنبورت وابن عباب سببتا اون عدمي شيء سببتا اون نعوا حوا ليركاسا لا يقدلا وقتي اسبدنا لومينا انت سديده هذا وما احسنت waxay ku guda jirnaa barnaamijka aragtisan iyo ogaal dadweyne ee oo aad uga bartan warbaahinta city ee toddobaadkii bamar inuu idinkaga soo baxo isla markaana ay idin soo tabiso anigoo ah sagal simin xasan maxamed magacaaga ugu bilow bulshada ku daawanaysa magacaygu waxa la faarax jaamac dhimbil فارح جامع دنبل وحو كميدي هاي مركاسي إن أضياش كو لقن مقالة دا جوهري عاصمة دا دولة قبلات كير شابل إن وحا ربا إنا وحكا ويديو إن سامين انتين لأيك أي كويا لنكرتا أفلانتا داوشة دا دال كينان سوماليا أفلانتا هنديقا تركيقا إيو مريكنكا وليا وامات سنتا يوانا كسلاما يا جباتلا إنا قوهيسو أفلانتو وحاكيني مندوريا بابوها وحكينا يموبيلا لأن دكان كيرنا إسلام فوق غلاين كايمانا يهنديا كايمانا يتركيا كايمانا يمريكانكا كايمانا يإماراتكا كايمانا ي أنت صورن بيسامين كذا أنت أنا وحاقس بيو كينا يا مندوريا وغات كفو الله بخمرجا سرد حشيشكا أفر تابوجا أفرت هذا اللي يرد إني أقنت ما أنت عندك كرم إني هرم مركا إني بودك الكارتيان سيد أسوي أفرت هذا استعمالين وحي مركا حكديك تين طبيعة فيسبوك إني كده وده واحد استوحن وأفلان كا ترجمة يا يبا وقتي كنت هنا يا مخالراتك وأكو سلام يا وري وما هتسنت هاي إن لقو مخي ألان كرتا مركاسي إن إمام مسجد محكمة أجو حكم طو إن إنه يهاي توب أفلان تدرتين ها waxay ku yeelan kartaa maxkamaddu haday ay dadkan waa muslim diinta islaamka haystaan ee dad kristana ma hadii shariicada islaamka lagu xukumo waa sharci in lagu ciqaab iyo ganax lagu dhufto waxay kaloo sharci ku tahay nidaamka dawliga ah ka jira caalamka ama Soomaaliya ka jira ee qaranimada ku saabsan cidibtir in lagu sameeyo xabsi masaafirin ganax guriga ka gadis intaas lagu cidibtiri karaa oo wadanka laga tirtiri karaa waxa salaamaya wari magacaaga magaciiga waxaa la yiraahdaa Shafiic Siido Xasan Shafiici waa mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhare ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxa raba inaa wax ka weydiiyo in saameynta ay ku leedahay daawashada aflaanta hindiga turkiga iyo mareykanka dalkeena Soomaaliya dalkeena Soomaaliya hadii runtii laga hadlo saameyn aad iyo aad u ballaaran ay leedahay waayo dhalinyarada qaarkeed waxay ka mashquuliyaan xilligii casharada iska akhri lahaayeen waxay badanaa ku mashquulaan inay fiirsadaan aflaanta sidaas daraadeed saameyntaas aad iyo aad u ballaaran ayay leedahay waxaana dhihi lahaa ama dhalinyarada aan tala u soo jeedi lahaa intii lagu mashquuli lahaay filimaadkaas inay ka fajignoodaan ay casharada akhristkana ay ku dadaalaan iyo waxyaabaha kale waa mahadsantahay marka lugmo ku yeelan kartaa in imaam masjid ah loo xiro aflaanta daawashada uu badsaday awgeed tuugnimo maxkamada ay ugu xukunto walaahi waa saameyn way ku yeelan kartaa mararka qaarkood waxaas ka arkaysaa xilli salaad lagu jiro ama salaad la aadi lahay oo dadka qaarkood ay ku mashquulayaan fiirsiga aflaanta sidaas daraadeed mar waliba waxaan leeyahay inay ka fajignaadaan kuna dadaalaan waqtiga salaada la aadi lahaay waqtigii quraankii la aqrin lahaa waqtigii xilliyada dugsiga la aadi lahaa xitaa mararka qaarkood waxaan aragnaa in ilmaha qaarkood xilligii ay dugsiga quraanka aadi lahaayeen ama casharadii quraanka ay aqrin lahaayeen waxay badanaa ku mashquulaan inay fiirsadaan kii musalsalo oo ka socda dhalooyinka waa maasantahay magaca uu bilow bulshada ku daawanayso wallahi magaciigu waxa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Sow waa mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhare ee caasimadda dowlad goboleed Hirshabelle waxa raba inaa wax ka wareysto saameyn ilaa intee la eeg ay ku yeelan kartaa dalkeena Soomaaliya daawashada aflaanta hindiga turkiga iyo mareykanka
والله هدي اللي يراه ذو إن إيش هيك دا وش هدي اللي يراه وحابة ذن في المانت هندية في المانت هندية أنا يراه ذا الناس هذا أنا حسينا والله بكاوس وحاكوس قريع عمل إنه أنا لهينين إن قري اللي بجرو أو فيلين جو فيلين كريه الله يسكت داو ذو بكا وح كلو لغبت عمل كلام بلهين ما هو أنا يراه ذا الناس إنا بنون دلنا إنا عيار فيرسن إنا فيلم فيرسن أو هو ذين عن جارد أنك سكن كلية أنت عمل آهين أنا هين ما شغل أنا جبت مقالد إنه كل حين أنت بيا كل جوي وحول بو وعكر أنت هاي مركا جرجار وح نفذي إلى إنه سهل أنت سأل إلى عنك إن مركا عسي لوج مكوي لان كرتا إن إمام مسجد أه لا إن محكمة داعي أحو كنت إن أفلان تفير سجا أو بس درت توب هن والله معقول وين غكرتا مدرس لكن أنا أهان والله في المنت زائد وحيسة يعني أنا أهان شخصية قد يعني كله ده وش هدي اللي راي زائد هم في سافر المنت لأن هذا بورده وحنا وسوك عصير اللي وابو وح كلهم قبط ما لعمل كله هذا في سافر هريك بورده هدي أسوك يعني لا يمكن وين أسك سو هذا ما لا أسك سو السعودة أكيد بنا أسك حرودا أنا فين اللي يصير في سافر عمل كله ما هي سما شغلة أنا جرت مقالة دواتن حاجة مذوبة الغدرة أردي مقالة إنه يحر حرنتها وحنا كل فرفرب الإله نسأل باي وحكلو عن دهنا من غاني. إن مركز ذي معقول كنا قن كرتانين إمام مسجد آئنة محكمة دوقو حكون طا إن توجهان أفلان تفيرس قدرت ذي معقول كنا قن كرتان. والله يا باي تاس ممكن جوابي كري تاس من جواب تذوي وقلك تاينا شيء قو. تاس معنا وفيرس ذي معنا وانو أجادي إن معنا تركيا سامنت يا هندية. أنا معنا أرتوعوين معنا أي ماشي أي تال الصومالي أو عريض بدن أستيالو إن هي لا هي أنا بحريرس تنقلوا عن لي ولالك معنا إن لو قرب لسي وقعدت لو تاو وعن لسي حوجي سنو كشقيستو أنت صنديلا يعني ما محمد مصعد وحكم دي هاي إن بلشت كورة خان مجال هذا شهر عاصمة الدولة قبل تكير شبل وحرر إنه وحكا وديو إن سامين إنت لا إجا يكوي لان كرتا ودن كأن الصومالية دعوشة أفلانت هنديجا تركيا إيو مراكن كا بفي المنطقة سكيننا مس دبليس كصومالي إن أفلانت سامين تأي كل هذا هدل كأن روا إنه وحكا وجاده أفلانت وبلنت هنديجا أجنتا وحكستو سامين تأي كل يهين وح إيجا شيء مشيكر ولا حس سامين كل يهين ما في فرصة لنا بدنا ما جا حاجة ما جا إيجا آدم محمد وحو كم دي هاي بلشت كورة خان دقمة الجوهر عاصمة الدولة قبل يذكر شبل وحربا إنه وحكا وديو إن سامين إلا إنت لا إيجا يدل كأن الصومالي كل هذا هاي دعوشة أفلان تهين دي تركيا يوم مريكان كا أنا جا في المانتو أن دعوة ذا سيبو كار أهان في المانتان عصب سدي فامروج أستان مركا في المانتا أن حيسة لكن مريكان واي سفي عن فامروج أنا كدعوة ذا وانا مخلوه ما شاء الله سفي عنه النصيان ان اسباب تقعد مركز اجعشة اما اقوه شو ان فيلمان تفان بروج محيطة هاي فيلمان تا اسباب تقعد هلا وحيطة هاي مركي هاوينكي جيفك لطاقو حليقا سا حالة سلام رأيان تسمى دادالة عمل انا استعمالا بان اسكم دادالية وما تسنت هاي داو ديال ولي وحانكو كود جرنا برامشك عرق تساني وقال دادوين اي ورباهين تسيتي مقع عاقا حسن بربار إن وحو كم دي هاي أبو أنا ذا آد كأوه وين المجال هذا جوهر عاصمة دولة قبل يذكر شبل أبو أنا وحر وين وحكا وديو إن سامين إلا أنت لا أجا يكل هذا هاي أفلانتا إن هنديجا يو تركيا يو مريكان كداو شدة دل كنا صوماليا بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم نهارته أفلانتو حد بس ذي الله استعمال أي أجيهن لكن وحن كنت طالين لها أفلانتا قاركوت إن ودن كلاجا ممنوعه. سببته آه ودقن جورين ودين حماين وأسلوب حمو قا أفلانت النوع عسك هذلا يسوي حنسو جيدين لها وانجعلان لها دلك سدي سوي إن لاجا ممنوعه. دل كانوا حقوبا هني هاي أفلانك هذا شو النبضة هرومركا هي أسلوب الصوماليات هري وجري جرتي إن أمضى دبلوج علية. أفلانت دت كا أفلانت آت كأوحي سينا وحن ليه هاي. داو شدة ده هلا بديو دقن كصومالي سو علين تيسي يكون دقن كشريعة الإسلام. وما هتصن ده أبو أنا إن داو شدة فيلين كا أولا بتصدق درت هذا. لوج مكوي ألان كرتا إن محكمة دينا صوماليا أي حكومته إن إمام مسجد
tuugnimo darteed. Waa suuragal sida dhacday hadaba aan wada arkaynay niman sheeganayo culimo masaajidka qadiibka ahaan jiray, imaamka ahaan jiray, inay ku kacaan falal aan anshaxa Soomaaliyeed iyo diinta ku qurux badnayn. Hase ahaatee loo baahan yahay in laga feejignaado. Aflaantu waxyaabaha ay keento waxaa ka mid ah akhlaaq xumada bulshada iyo mujtamaca halayntiis. Saa darteed waxaan ku talinayaa in la joojiyo fikradaha xuxunka ah ee caruurta la baraayo iyo filmaanta anshaxumada muujinaysa oo ay shacbigu fiirsanayaan, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaan leeyahay aflaan xumadaas ha la joojiyo. Waa mahadsan tahay abwaane. Sabab ma u yeelan kartaa aflaanta filmaanta oo la badsado in maandooriyaha waddankeena soo gala ee markaasi dhallinyarteena isticmaalaan in aflaantaasi ay ku dayashadooda ay u yeelaan? Si fiican waxaad arkaysaa daroogooyin la isdurayo, cunugii yaraa ma oga wax laga dhaxlayo. Wuxuu arkayaa iyadoo xashiish lacabayo, maandooriyaashii la isticmaalayo, wuxuu u haystaa inay wax fiican yihiin. Sababtoo ma ka warqabo, ma oga dhibaatooyinka dambe ee mustaqbalka ay u yeelanayaan. Sidaa darteed waxaan ku celcelinayaa in laga ilaaliyo da'yarteenna, in mujtamacan Soomaaliyeed laga ilaaliyo dhaqan xumada iyo daroogada iyo waxyaabahaas, in filmada ee lagu dhigaya laga joojiyo. Magaca ku bilow bulshada ku daawanaysa. Maslax Axmed Muuse Albeed. Waxaan rabaa inaan wax ka wareysto saameyn ilaa iyo intee la'eg ayay ku yeeshaan waddankeena Soomaaliya daawashada aflaanta Hindiya, Turkiga iyo Mareykanka. Hindiyo. Sidee saameynta ugu yeelan karaa Hindiya? Jecel. Ma ka mid tahay marka dadka aflaanta sida zaaidka u daawada? Si fiican. Maxaa carqalad ah ee markaasi ay keeni karaan ama faa'iido ay u leeyihiin dalkeena? Jacaylka awdiisa. Waa mahadsan tahay. Lugmu ku yeelan karaa markaasi imaam masjid in daawashada aflaanta filinka dartiisa loo dhaho tuuga tahay ee maxkamadeenu u xukunto? Maya. Maxaa u dhahday sidaa? Nin walba fiirsan karo. Waa mahadsan tahay. Magaca ku bilowdo mahadsan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse Xaaji Maxamed Walaal. Wuxuu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo saameyn ilaa iyo intee la'eg ayay ku leeyihiin waddankeena Soomaaliya daawashada aflaanta Hindiga, Turkiga iyo Mareykanka. Anigu su-aashaad iga weydiisay waa su-aal wanaagsan, laakiin waxaan aad aad u daawadaa filmaanta Hindiga. Saameyn ballaaran way ku leeyihiin guud ahaan Soomaaliya oo dhan, maadaama afka Soomaaliga aad aad ugu baxaan. Sidaa daraaddeed iyaga ayaa u badan. Saasoo aan kaga baxay. Sababtee ayaad adiga ahaan u jeceshahay filmaanta Hindiga? Hindiga af Soomaaliga aad lagu matalaa, oo macnaha la dul saaraa filmaanta kale Mareykanka ama waxyaalaha kale way ku yaryihiin, laakiin kan afkeen hooya ayaad lagu fasilaa. Sidaa daraaddeed ayay bulshadu u dhexiisaysaa. Waa sidaa. Waa tahay. Lugma ku yeelan kartaa in imaam masjid ah loo xiro daawashada filmaanta uu badsaday darteed maxkamadeena Soomaaliyana ay ku xukunto tuugnimo? Arrintaasi waa arrin aanan ka jawaabi karin walaal. Waa qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle oo markaasi nagala qayb qaatay barnaamijka. Su-aalahan weydiinay iyo jawaabahayna siiyeenna waa sidaad aragteen. Guud ahaanba daawadayaal barnaamijka Aragtisan iyo Ogaal Dadweyne waa inaga intaa. Barnaamijka waxaad ka boganaysa warbaahinta City xarunteeda dhexe ee Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhanka kaamirada waa Yuusuf Abubakar Ibrahim. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdishakuur Shaashaa. Farsamadu waa Guux. Intaynu kaga kulmayno barnaamijkan kii sixigana, isma dhaafno.